إلهي مهدي مشروعا بريسكو سوينا سنبو وصعدا لعق أورنتي بام أيها صعوتا ما أنت وحنا وضنا سيرفيجي يعني نكون علينا نبلارين سيرفيجي توبوغرافيك سيرفيجا ها سببته هيدروليك ستاديجي أو إنسان كمل قدام بيسا مرسا أيها واحد عادي دوح هلكن وينو خلوا عيني هاي أما مو توا أيها واحد لو بعدين نسيكور لينو مركز ما تجروان جيبان وشرينا ديزاين كمركز أساسه كل أماني هدي الله يرى إن شاء الله تعالى سيد نخسلا أيينو أدرسنا بريشكن آدي آد واحد نقول ما هذا ناقينا تدك محسنين تا كسر غيب قالي نو غفو البيا وحي بحين كريب بحيي أنت هذين وحلين وكسر غيب قال رجيا دمر با آدي آد محسنين أيوة بريش مركي هروح هيد عايرش كروس waxa la doonayaa in bridge aynu ka sameyno bridge wadadan waa wadada gawaadhida ka soo baxda magaalada barbara ee xamuulka 3 ilaa ku socota awaare ilaa jigjiga waa wadada ay marto dooxanu halkan aanu taaganahay waa meel ay ku halaagmeen baabuur badani mujtamaac fara badan oo reer Hargeysaahi oo dhimashada keenay iyo khasaare badan waxa dhinacayga taagan gudida gacanta ku haysa surveyga bridge-kan bridge-kanu waa muhiim bridge-kanu wuxuu muhiim u yahay dhammaan mujtamaaca reer Hargeysa gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge ilaa airport-ka Hargeysa ilaa New Hargeysa dhammaan mujtamaaca ku abtirsada reer Soomaaliland dhammaan mujtamaaca ku abtirsada dadka muslimiinta ah dhammaan mujtamaaca ku abtirsada reer Hargeysa halkan waa sadaqa tijaariya maanta waa taa cagaftii socota waxa la baneynayaa garanwaagii biriishka lacagtiisii waa la bilaabay dhagax dhig kasta oo la dhigo waxa ka muhiimsan kan maanta aynu joogno oo ah biriishkeena dhimasho biriishkeena dhaawac بريش كان خسارة بدن وهل بولها اسكو حدا كان عسيقا إلا إتوبيا إلا بربرا وحن كعط سنة يعني قو كوهد ليا مقع عيقا مقع مقالة هرقيسا مقع قددة مقع قولها مقع كستة وعن قو كوهد ليا وحن كعط سنة يا دتك مجتمعين مجتمع مسلمين تاع محسنين تاعي إن أنا رنت أنك kala kaashan doono golahaygii deegaanka iyo fulintaba in aanu biriishkan ka qayb qaadano sida ugu wanaagsan ee uu dhismi karo allahu akbar allahu akbar ilaahow ino suurta gali ilaahow ino suurta gali ilaahow ino suurta gali dadka mujtamaaca reer Hargeysa waxay ku wanaagsan yihiin wax wada qabsiga allahu akbar halkan waxaan ku joognaa gudoomiyaha degmada macalin haaruun iyo odayaashii guddi dhahaa iyo shirkadii dhisaysay aan bridge-ka Shiraaqle oo saaka halkan laga bilaabay in garawaaga iyo dhirta laga jaro si loo qaado cabirka iyo surveyga loo sameeyo bridge-kan runtii bridge-kan waa bridge Albawla oo caasimadda labada qaybood isku xiraya gaar ahaan degmada Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun dadweynaha waxaan ka codsanayaa in qof walba wixii qaadana iyo wixii ka qayb qaadasha lambadaha ku qoran inay ku bixiyaan bridge-kaasi wuxuu Albawla u yahay caasimadda dhan qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato bridge-kaas dhismihiisa shaqaalaha iyo hawlgallada gacanta ku hayaana oo gacan siiyo oo u dhigan nuglaadaan aad iyo aad nabad ku mahadnaq ogey iyo Macalin Haaruun isku xiraya gacanta ku haysa oornahaantii dadaal badan badan bixiyay insha Allah wax rajaynayaana hadii Ilaahay dhaqto anaguna ka dowlad hoos ahaana aan dadaalka ka maqnaan doonin garabkooda taaganahay waxaan fureynaa uun maadaama oo saakala oo sabtiya la bilaabay shaqadii ama surveygii la qaadayo dooxa labada koono ama dooxa laftiisana shaqo saaka laga bilaabay si loo helo surveygii ama qoladii surveyradaha ay qaadaya cabirku ay meelii cabirka ka qaadanayeen helaan ama goobii cabirka ka qaadanayeen in saaka shaqadii si rasmi ah loo bilaabay marka waxaan dadweynaha guud ahaan caasimadda Hargeysa degmo kale iyo tanba wala wada maraa wadadan bridge-kan waa bridge muhiim ah Hargeysa isku xira sida bridge-ka weyn ee caasimadda Hargeysa leedahay ama labada ay leedahay loo marin baa kana loo maraa Hargeysina waa wada marta marka waxaan ka cusannaa bulshada ku dhaqan guud ahaan caasimadda Hargeysa
in horta dhismaha laga qayb qaato ee lambarada iyo akoonada loo sameeyay in lacagta qaaraanka lagu ururiyo in insha Allah ta'ala ku diraan wixii ay ku tabarucayaan dadweynahana waxaan ka codsanayaa iyaga laftooda inay gacan siiyaan qoloyinka gacanta ku haya ee ka shaqeynaya dhismaha ama bridge-ka gacanta ku haya demar koobaad mar labaadna waad in mahadnaqeynaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dhawaan bridge-kaasi dhismi doono la rabo in loo gurmado de meel la maray ma jirto waa in laga laabtaa imperial bridge-ka imperial ama ka hard wanaag labaduba si Axmed bay noqonayaan marka iyadoo magaalada bridge-ka badan u baahan tahay haddana kani waa kii saddexaad ee rabra in saa u dhaqsaha badan loo socodsiiyo xagga dhaqaalaha de wuxuu kor u qaadaya qiimaha dhulka labada dhinacba wuxuu kor u qaadaya business-ka waxyaalo badan ba ku soo kor shaqooyin buu abuuraya logistics-ka iyo isgaarsiinta ayuu kor u qaadaya marka waxaan jecelahay dhammaan cid kastaaba inay qayb liba wax ka qaadato qof walba itaalkeeda saa la socotaan inagu dee waxaanay wada yaro dunida laga aqoonsanin dhaqaale far badan caalamka inagama soo galo waxaanu haysano ayuu baan ku tashanayna marka waxa weeye waa ninba taagta iyo tamarti marka waxaan u baahanahay saa ugu dhaqsaha badan in bridge-ka u dhambayno hadda waanu bilownay waniga ka rogeyna dhirtii ka jarayna dhaqsana waxaan u bilaabaynaa dhismihiisii marka waxaan codsanayaa in qof kasta oo reer Hargeysaahi wax kastaba ha ku tabarucee uu jeebka gacanta geliyo oo qayb liba wax ka qaato inta awooddiisa haddii Ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad baan idinku boorinayaa arrintaasi waa muhiim qurba reer Hargeysa iyo dad guud ahaanba reer Soomaaliland waa in qayb liba laga qaataa mid qurba jooga iyo mid waddanka gudihiisa joogaba boqolka dollar kontanka dollar kunka dollar boqolka kun qof walba waxaad awoodid ku soo dar dabadda waxaan helaynaa bridge qurux badan oo dhaqaalaha kor u qaada oo nabadgelyada kor u qaada oo isgaarsiinta kor u qaada oo quruxda iyo bilicda magaalada kor u qaada in uu keeno khasaare naf iyo maalba marka waxaan ku codsanaa dadka muxsiniinta gudaha iyo dibadda jooga dadka muxsiniinta inay ku soo darsadaan bridge-ka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo wax weeye qurbo joog iyo qalqo joogba oo reer Soomaaliland inay ka qayb qaataan bridge-ka bridge-kaas uu dhismayaa waxa weeye aynu ka qayb qaadanno aynu dhameystirno dhameystirkiisana insha Allahu maanta dhagax dhigiisi ma joognaa dhameystirkiisana insha Allahu Ilaahay idinkii waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wad ka heshay samaha ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa